ka qabaa in ninka xaaskiisa uu xoogo. Anigu waxaan aqaanaa gabar la kufsaday iyo gabar baa la waxaysay, laakiin ninkii xaaska qabay ayadoon rabin hadduu galmada iyo sariirta ku khasbo, sharcigu muxuu ka qabaa? haddaynu sharci ka imaanana naf ahaan iyo dareen ahaan iyo jir ahaan, see dhibaato ugu imaan karta haweeneyda sariirta lagu khasbo? Wayna dhacdaa, wayna dhacaysaa, wax xaqiiqa wey bulshadeena wax ka jira, waa dhacdooyinka bulshada. Waxaan idinkaga warramaya maaha wax khiyaaliya, wax meelaha laga keenay. In badan oo ka mid a xaqiiqa ahaan oo dumarka la qabaa waxay la kulmaan xadgudub ku saabsan xagga xiriirka calaaqada hoose ee ninkeeda iyo xagga guriga ay kala kulmaan. laakiin ogaada xiriirkaasi labada isqaba ay isku hayaan horta waa wax sharci ah oo diin kasta xataa ay qarirtay, xataa qaanuun kasta. laakiin shardi waxa weye labadan qof inay raalli ka yihiin arrintaa la sameyna. midkaanu raalli kay ku qanacsan, kana raalli ku, laakiin mid ka mid ah hadduusi ku qanacsan, gaar ahaan gabadha u badanta inta badan, kadibna ninkii uu xoog isticmaalo, inta arrintaasi ogow gabadhan dhibaatay usoo jiidaysaa mustaqbalka dhow iyo midka fogba. idan waxaa la doonayaa nin yahu gabadhaada marka ama xaaskaada in haddii alla kuu run yahay marka aad dareenkaas samaynaysaa inay raalli ku tahay oo ay rabto adna aad raalli ku tahay, taasaa waxay u dhowdahay kalsoonida caafimaadka nooc kasta uu yahayba, taasaana dhammaystiraysa nolosha qoyskiina. waa muhiimtaa inaan ogaano. markaasna arrintiina hoose si wanaagsan baydu kugu dhammaystirmaysaa oo caafimaad qabta. laakiin haddaad xoog isticmaashay iyo wey diiday, iyo dabcan hadday diiddo, hadday cududaar leedahay, hadday cillad kale leedahay, de sharcigu ma ogola inaad khasabtid. xataa haddayse cududaar lahayn ma ahan inaad khasabtid, waayo waxaan wixii laisku gursaday, haddayse caawa rabin iska seexda, way kula noosha, kula sii noolaan doontaa, way kuusii jirtaa, maxaa ku dadejinaya? gabdhaha qaarkood markay arrintaa ku dhacdo way iska aamusan qaarkood, sababta waxaana keenaysa inaysan sharciga aqoon diinta, inaysan waxaan ogolayn, bal xataa qaarkood inay ka dhigaan diinta dulmiga ninkeeda ku sameynaya inay u banaysay. maya, diintu waxaa raalli kama aha. qaarkood in nolosha qoysnimo aysan u saamixi karin, hadday ninka kala tagaan oo dacwaysa inuu furo, caruurta ku dayaco, xoolo ma haysato, marka dantii maaliyadda ku khasbaysa, marka inay iska aamusnaato. marka imisa dumar iska aamusan oo dhibaato haysata oo ku dhow inay qarxaan? marka inaad fahamtaan baa laa rabo rago oo aad ka neefisaan oo waxaan ka daysaan dhibaatada nooc kastay laa mid qalbiga mid jirba inaad ka daysaan baa la rabo. marka in aan sharcigeena baranna wey, waayo haddaad gabadhaada khasibtid, xaaskaada khasibtid, galmada ku khasibtid, dhibaatooyin badan baa yani haddii alla ka imaanaya, xataa dhibaatooyinkaasoo jirkeeda ku imaanaya, nafteeda ku imaanaya, xitaa ku imaanaya ilmagaleenkeeda ku imaanaya, allahu mustaxaan, xitaa xumankeeda taranka ku imaanaya, dhibaatooyinkaas ma raalli baad ka taalin? ha ku samayn ilmahaada hooyadooda, xataa ilma galeenku ciriiri buu noqonaya, xataa hadduu ilmo galo hadhow ilmaha inay si wanaagsan u dhasho ayaa dhibaato noqonaysa. marka dhibaatooyinkaasay leedahay. marka xaqa firaashka iyo gogasha iyo hawshaas waa waqtiyada ugu macaan, waa waqtiyada ugu fiican, waa waqtiyada ugu farax badan, waa waqtiyada ugu haddii alla kuunaya ugu qaalisan ee nolosha. marka adugu inaad dardan ka dhigto iyo feer iyo xoog isoo dhowey ka waa meesha nolosha ugu dabacsanayd, ugu qosolka badnayd, ugu naxariista badnayd, ugu macaanayd weyeba, haddaad xoog iyo aad moodee nimankii isfeeriya xooga badnaayo ma taas kuma haboona. awalan waxaa la doonayaa ninku xaaskiisa inuu dareensiiyaa la rabaa in ay iyadu dareento, inuu isagu doonaya qalbigeeda, ixtiraamkeeda iyo soo dhawayskeeda jirkeeda koo. niman baaxay jecel yihiin jirkan iyo muuqaalkan naagta ama haweeneyda bas, laakiin qalbigeeda ma jecla oo qalbigeeda ma ixtiraama oo intaasi kaga ciyaaraya. marka hore gabadha qalbigeeda kasbo iyo ixtiraamkeeda, kadib jirkeeda jeclo. laakiin jir baan jecelahay, jirkaa qalbiga ku jirana waa ka tegay, waa waxa ku noolyahay qoysas badan oo soomaaliyeed. marka allahu mustacaan, dhibaatooyin badan bay leedahay, sharciguna ma qaba. waa xaaraam si cadna u leeyahay in haweeney iska daa gabadhaada qaba inaad kufsitid, taas waa baab kale. fasaadkiina ka mid tahay inaad gabadha aad qabtay, haweeneyna aad qabtay, iyadoo raalli ku ahayn inaad gogosho ku khasabtid. haddaad sidaas samaysid waxaa ku imaan doona cuduro nafsaaniya oo dhinac walba leh oo ay adag tahay inay ka daawoodo. adduunkan maantana cilmu nafsiga dadka ku takhasusay oo daawooyinka noocaas yaqaana waa yaryihin. in la helo qof noocaasna oo waxaa daaweyna waa adkaanaysa, maaha dhaktarka la tegaya barstomoolka soo qaadanayo kale maaha. marka kadaa waxa ay raalli ku tahay oo ay ku faraxsan tahay, markaasaa hawsha dhan farax noqonaysa, markaas hawsha samey insha allah.